وحي كودي كان وري كدنبي هشيسكي اينو لبدا عقل ديدني وحي كدنبي ددكو وحي دريميان قليس وحي كو دريميان ان ميلهاي جوغان دد بدن وين نوقدين سومالان بكو نوقدين قار سو سوداي او دولتنمدا ايو كارتيل هاي او اقون لها ديب اي سو تاغين قار بدن قليسداسا هيستا arintaasi ma aha wax ku talagalo ajende ah laakiin waa cunfi ay dareemeen cunfigaas oo u baahan inaan dad soo gudbino ila dadku ma ogaan karaan hadaanan anagu soo gudbino aan sheegin hay'adaha dawliga ah oo ay in badan ka maqan yihiin ee hoose bil misal dadku laba doodood ba jira Soomaaliland xiyaa loo ah danteenu waxay ku jirtaa midnimada maadaama boqolaal milyan oo qof inagu wareegsan yihiin Soomaali marna kaba maarana midnimaynu u baahanna iyo dood ah warmalahay meesha waxba leen oo qabo ogala meesha waxba leen oo qabo ogala labada doodood marka cunfigu wuxuu hiilinayaa dood aan xal qoomo ogala salaam bixinaya baasaboorka Soomaaliga inii soo inuu naqaana ama garow ha joogo ama dhusamreeb ha joogo ama kismaayo ama xabar qiimihii soo inuu naqaana $100 waafiyar baa raaca hargeysa marku joogo waa $400 baa lagu qaataa ama burcon marku joogo hal qof oo immigrationka joogo loo tagaa ma jiro oo lagala xiriiraa booliiska waa sidaa sirdoonka waa sidaa meel kasta oo institution dowladeed dadkaasi waa ka maqan yihiin kabacdi dabadeedna marka qof la xiro meel alla meel ay u tagaan ma haystaan sababtay systemkii dhamay booliiskaba kuma jiraan ee federaalka kiisiyada federaalka ay ku jiraan kii immigrationka ay ku jiraan dhibaatooyinkaasi waa dhibaatooyin badan oo haysta waxa culaysiyo dowladda mararka qaar ka imanaya hay'adaheeda haysta tusaale yar shalay arrin aad u muhiim ah baa la isku haystay shirkadaha diyaaradaha iyo hay'adda aviationka hay'adda dowladda mar walba waxaynu u taagannahay ilaalinta qaranimada iyo madax banaanida waa waajib laakiin shaqada waxa mucjisan ugu noqotay nimba xamartii hore joogi jiray baa wiil airportka ka soo qaaday marka wuxuu la soo maray hotel quruba iyo sarti jirta xuseeni safoy santari jubba marka suu laxaa warma jubba sidana warma quruba sidana warma safo marka ninkii baa wiilkii soo qaaday dhalinyaradaba ku yidhi oweligeed basaasay iska ahayd intan uu garanaya inay sidan ahayd kana sidan hor u garanaya aviationka shirkadahani weligoodba waxaan way ku qorqoran jireen laakiin waxa ku soo beegay 20 August normally Soomaaliland samarka xagaaga waxa yimaada 100,000 ka badan tii ugu dhowey ugu dambeysay tan ma hubo kolay tan waa kasii badan tahay 100,000 waxa ka yimaadaan dibadda siday tigidhada dadkaasi ku soo helaana Ilaahay uu baa og waxay noqdaan 22 August ilaa iyo 7 September oo iskuuladii lagu noqdaa culayskay dadkaasi dareemeen iyo telefoonada lagu soo dhacay ilaa hunbay u tirsan tahay feerka 10 caruur lahaa 15,000 dollar tigirka ku soo goostay hadii tigirkooda la kansalo 100,000 oo qof 20 million oo dollar halkeenu ka keeni lahayn oo maqdhowo waana qabnaa in dowladnimada la ilaaliyo in madaxnimada la ilaaliyo in muqaddas ay tahay laakiin maxaa January loo sameeyay waay maxaa December loo sameeyay waay maalinta dadku noqonayaan xanuun yaani waxaanu doodaha midnimada markaad ku jirto ayaa la oranaya waa maxay culayska inta leeg anagoo qabna inaan gorgorta laga gelin madaxbanaanida iyo safarantiga laakiin haddana naxariis iyo raxmad bay u baahan yihiin maatadu ilaa usbuucan dunidu rogman mayse 100,000 oo qof baa noqonaya 10 maalmood marka runtii waxyaabaha waxaan aad u bogaadinayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadalkiisii habeen hore wuxuu ahaa runtii hadal midnimada wax taraya isu soo dhaweynta wax taraya markasta oo cunfi la abuuro waxay fogey innaga midnimadu maaha inay maaha khasab jujub kuma imanaysa waxay ku imanaysaa walaalow iyo kalgacal iyo soo dhaweyn iyo ummaddu inay isdhex gasho
وان قبا سنتر موسى سوري هذا الكيسة حمر وهايو كل قال بدن بيدت كرير مختشوا هيا سومالي سودوين بدن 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 بالغو قبا لكن هاي ده الدولة دقار كم دا أياد مودا إن عم في كتشرو وعي عي أيه قدت كإريجيا وتعصى أوبا هنرنتي إن وحلاقة قبته والله جو أيه جو أياد من سودوين يا رئيس الوزراء هذا الكيسي وحوين وين وين أيه واحد دويني أو كتري نبا سوى عيوب يقولي ورم الحوين حسن مين النعبيه سام كل ورينا من نعمل بلاي الرهي هذا شو كتاب مشكلة دوطة مركا شقضة إن رنتي دتك دتك سدي أي حياة حمر هذا الدولة وحين سودوينتي يوال على النمدي يمد نمدي إلا كجش قيد الدولة نمدي من نمد وخصب ومضن ميل كلا تجمعه إلى هبة هل شر كذي جاي هل خلقف كذي لكن هدي إن عنف أورنه دو حنقنا يا لبقف اسمه يا له خصب ربعين لقوا كلا شر حسنا وحنون يجيري وحن ربع قدومي إن إنه قلهان isut hegnu inaynu ka shaqeyno midnimada inaynu ka shaqeyno wada jirka inaynu ka shaqeyno rool macna leh oo ay aynu ku metelaadeenu rasmi ku noqon karto khilaafiyada qabaailka iyo isteediyada inaynu dhex galo aqalkii kan ka horeeyay ayaa badnooda saynu inaga fiicnaayo wufud bay u diri jireen isteediyada oo ala aqal riboot bay ku soo celin jireen labada sano iyo labada saddexda bilood ayuu jirnay hal maalin report state uma inaan dirno ma inaan oran waxa lagu qaba warka fur galbeed ka soo waran xaaladeeda maxaa ka jira ya jubaland dad baa ka dhacay maxaa warka haysan halka bal in runtii waxaan rabnaa aqalku inuu shaqada dadajiyo wax badan la qabto isbitaalka caasimada ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku heliyaan waana qiimeyn mis boqolkiiba konton dhamaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaajle tahay كفايدي سفر صدن قاليغا وكو سميه اسبتال كالعاسمة.